السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحاب تقالية إن أديو شرنا وذا شان لهي إن سيدو كله برامج كان وحنا قن دونا برامج دافرن أو إن كاساس نمير هذا كسمايو جارهن ميديا وحنا لبح لبحني إن جوبين برودكشن وحنا صو لنا روايدو وحنا صو لنا بندفنيد بندفنيد أو أه إن مرة إن فريسين دونا إن فنانين ترى تشبلان sidoo kale waxaan rabnaa inaan xoojino YouTube kan on Gobain Production waxaan rabnaa inaan soo bandhigno ay tahay ruwaydo haysa intaba isku da jira ama rab ha ahaado sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa challenge oo ah mid casri ah oo dadkii hore isticmaali jiray muugii mid casri ah inaan soo bandhigi doono baan rajaynaynaa sidoo kale barnaamijkan waxaan ila dahdin doonaa walaalkayga marna saaxiibkayga marna garabkayga carrot baasana sidoo kale noo dahdin doonaa barnaamijyada jaalantiga sidoo kale doonaa dadka caanka ah maadaama Kismaayo ama Jubaland sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo bandhigno wixii maskaxdooda iyo qalbigooda ku jiraan waxaan sidoo kale qaas ahaan rabnaa inaan barnaamijkan ku dahfurno kaalmaha suugaanta iyo wixii lamid ah iyo sidoo kale waxaa qayb weyn ka qaadan doonaa barnaamijkan Gobain sidoo kale waxaa ka qayb noqon doonaa hawlada Waabari ee Jubaland ee kooxda wasaaradda warfaafinta Jubaland asxaabta waxaan idin leeyahay share like comment sidoo kale waxaa noo soo tan subscribe sida asxaab wanaagsan aan u helno please nagu caawiya share like comment inta assalamu alaykum asxaabey wa anigoo ah Carol waan idin salaamay dhamaantiina sidii yacni oo saaxiibkayga idin sheegay baan idin sheegayaa janaalka kusoo dhawaada horta janaalka waxaa weeyaan Gobain Production waad maqasheen waxyaabo fara badan oo iniga macnihi oo aad mar walba aad u xiiseysaan misena aad jeceshihiin waan isoo bandhigaynaa sidoo aa rawaayadooyin challenge xitaa heesooyin wax ka maran macni ma laha intaba waan keenaynaa waxaa kaloo sii jirto rag anaga keli manihi dad kalaa meesha noogu jiro gabdho iyo wiilalba intaba waa arkaysaan triibkan triibka xigto ayaad la kulmaysaan asxaabay midda kale ha naga xasdina like share comment intaba ha naga xasdina inoo saara subscribe-ka wax walba inigaanba